kooxda <muchoda> kubadda cagta manchester city ayaa xasuuqday bayer munig oo ay ku karbaashtay saddex iyo eber lugta hore ee wareegga sideeda maadka champions liaga waxaana uu beeb guardiola hal tallaabo hore ugu qaaday semifinaalka inkastaoo ay xisaabaada ku sugayso alions arena oo ay toddobaadka dambe booqan doonaan khalkhal ku yimid difaaca bayer munig ayaa keenay guusha weyn ee manchester city ay hoygeeda ku gaadhay iyadoo goolasha ay qaybsadeen rodri bernada silva iyo erlin hallan manchester city oo si xooggan ku bilaabantay ciyaarta ayaa waxaa gool qurux badan hoggaanka ugu dhiibay rodri oo kubadu bannaanka ka toogtay ku hubsaday shabaqa goolhaye soomar oo dadaal badan sameeyey haddii aanu joogi lahayn nag olol badan oo kale laga dhalin lahaa bayer munig fursaddii ugu fiicinaed ee bayer munig ay hesho qaybta hore waxaa khasaariyey jamaal musela erli haland ayaa labo kuboodad oo wanaagsan khasaariyey halka soomar uu sidha badan ku badbaadiyey kubadu bernaada silva ku laaday iyadoo baas uu ka helay kiven dibrayn qalad xun ou sameeyey abumakano ayaa dilay bayer munug daqiiqadii toddobaatanaad waxaana kubad uu u diiday inuu saaxiibadii u dhiiba lagaga booba meel halista taasoo uu gool u bedelay barnaades silva oo madax ku qabtay manchester city ayaa qaybta dambe muujistay inay xoogan tahay isla markaana weerarkeeda halista uu dhibaato badan ku hayay difaaca bayer munug ee khalkhalsanaa ayaa waxaa dhaawaca kaga baxay kifen dibrayn oo kuraanta wax ka noqday waxaana booskiisa yimid julian alfares oo ahaa bedelka keliyata uu sameeyey macalin bebbi gardiola dhammaadka ciyaarta oo ay shan iyo toban daqiiqadu ka harhsan tahay ayay manchester city sii dheeraysatay hogaanka ciyaarta waxaana dhaliyay erliy halland oo ciyaarta ka dhigaya saddex iyo eber manchester city ayaa arbacada toddobaadka dambe waxay tegi doonaan magaalada munuj oo ay lugta labaad ee wareegga sideed amartu ugu noqon doonaan bayer munuj iyagoo haysta faa'iida saddex gool oo nadiifa oo ay kusii shaqaysteen garoonkeeda